anu hadii turitaanka naga bato waxaan u akaaneyna dadna waajibaadkooda gudin karin shuruuc sharci fulin karin yaan u akaaneyna marka runtii ixtiraam badan anigu heli dhabaanada duruufta aan ognahay ya waxyaalo badan saan ugu sakaneeyay ugu sakaneeyay waxa dhacday in koorumka markasta khatar ku jiro waxa kale ma aragtay runtii u baahan anigu heli dhabaanada inay arintaas xusuusnaadaan aan rabaa hilbaan iyo hilbaan sharafta leh hadii labaatan hilbaan soddon hilbaan midalan baa ay buugaan boqol iyo ka badan hilbaan aan maartay fadhiyaan oo yaani arintaas ka xishoonayaan oo ay degan yihiin anuu waxaan ku qasbanahay tarada ugu badan hilbaanada rabitaankooda iyo shuruucda sharciga noo qoran labadaas inaan u hoggaansano ayaan ku qasbanahay go'aanka hilbaanadii majlisadan waan raacinaa shuruucda waan raacinaa maamulka aniga la naga rabo waa sidaas marka hadii hilbaanada aan wiiligooda baaqnin sida hilbaan Cabdiraxmaan oo kale oo saddex saab inta soo fadhiisanaayo waa kan hilbaan Cabdiraxmaan waa isla naqaana in hilbaan la mid ah maalin kasta saddex saab soo fadhiistaan hilbaanana ma aragtay shan saac iyo wixii ka dambeeya yimaadaan heer hoosadkan oo qoran tahay afar saac in nus markii la gaaro liiska in la soo laabo hogayaa lagu wareejiyo markaas dib hadda qofkii yimaado liiskiisa yacni golaha loo soo gudbiyo heer hoosadkeena uu qoraayo marka ama la maqan yahay ama ma aragtay koorumkiiba markasta bari yahay walaalayaal anugu waxaan ku qasbannahay anugu qodobka labaatan isha qaan falqadihiisa kala dugun u hoggaansamayno siduu na faraayo heerka inaan ma aragtay aan waajibaadkaana u gudno ayaan ku qasbannahay hilbaanada sharafta leh intaan xishoon karin waa xishoonay waxaan noqonaynaa dad waajibaadkiis gudnin hilbaanada joog waa naga garleeyihiin dahraada ugu dambeysa hilbaana noo maaratay arintaas nool yimaadeen guddoomiye mise guddoomiyaal aawe hilbaanadii maxaa boqol iyo afartan naga dhigay maxaa boqol iyo kontan anugu yarnahay anaguna maalin kasta waa joognaa heerka hilbaanadii dhahaan gaarnay inay dhahaana gaarnay in ayagana dhahaan ma ahayn in anaga iclaamin ahayn waxaan rabaa hilbaanadeeni maqnaashaha aadaystay amba ayagoo magaalada joog imaanaynin amba dalka dibaddiis fasax la'aan ku jiro in maaragtay ay soo xaadiraan baarlamaanka hilbaana taasan farayna in maaragtay waajibaadkood gutaan shalay hilbaana markii la doonanayay aada loo rabay qofka hilbaagnimada waayey waxaa loo arkay waxa isu arkayay qof dhabaato weyn ku habsatay inuu yahay qofka hilbaagnimada helayn qof guuleystay oo nicmo ku dhacdhacay ayaa loo arkayay haddii hilbaagnimada iskaga tagay shalay muxuu soo doonanayay haddii buu ku shaqaynayn hilbaagnimadii hilbaanka dalkaana rabay inaa shuruuc u sameeyo wixii qaldan inuu dalka dadka ka difaaco wixii u wanaagsan inuu ansaxiyo oo ummadii u shaqeeyo ayaa hilbaan loo soo doortay hilbaanad qaar hataa fasax nagama qabaan anaguna insha allahu fasaxa sida heer hoosaadka na farayo yaan u bixin doonaa heer hoosaadku wuxuu na farayaa soddon ka badan inay maqnaanin haddii qof emergency iyo waxa maaragtay khatara timaado waa maaragtay uu naxariisanaynaa laakiin soddon hilbaan ka badan inay maqnaanin fasax la siinin guddoomiyaasha guddiyada waxaan idin leeyahay koorumkiina ku xisaabtama fasaxa wuxuu ka soo balaabanayaa guddoomiyaha guddigu ka soo balaabanayaa habdhowruhu soo maraya markaasuu guddoomka soo gaaraya ama guddoomiyaha joogo ama kuwiinad ha joogo qofkii markaas xilkubeed markaasuu soo gaaraya guddoomiyaasha guddiyada koorumkiina idinka la idinkula xisaabtamaya anagana koorumka guuda la nagula xisaabtamaya hilbaanada iska baqnow ogaada qodobka labaatan iyo shanaad akhriista wixii maaragtay sharci waafaqsan haddaan samayno aniga dembe ma lihin ogaada walaalyaal.